قار كميدا وحقرت كي عقاشة قبل كعين قارهان مقالة بوهو اللي ايا وحا اي بوغدين ديگان كميقا قلو وكتر سن قبل كعين او لغا بلاباي ديگامين هر لي يو ديبوريس بلاران او هالكاسي كسوعدا وريها يقع على عثمان يوسف على الدكتر ايا واركان بوهو اللي كسودري ديگان كميقا قلو او دينعا وقوي كحيقا مقالة تن بوهو اللي احرون تا قبل كاني عين ايا حلقاني وحا كسوعدا ديگامين هر لي اسميال اي ودان دادكا ديگان كاسي ميقا قلو إن كبدن كومبوس أيا ديغان كاسي ميغلي هاتن لغا علام مسادي وحانا كسعون أيا ديب النقاشو دادكا ديغان كبوهو اللي أي ديغان كاسي إميكا أي بلابين إن أي ديب أقول لابتان ديغان كاسي أيا ماانتا وحابو غدي قار كميدا إسي مدا عقاشي غربة شوكتا ديغان كاسي بوهو اللي وحينا سيوين أسو إني إليان أولكاني لغا سرفين غريي ديغان كاسي ميغلي kadibna waxaa lagu qabtay baliga deegaanka meegaaglo oo xilligan aad u barwaaqo ah kulan lagu hadlayo dib u noqoshadan iyo waliba dhismayaashan hor lay laga hirgeliyay deegaankaasi meegaagle waxaana ugu horeen halkaasii wada jir uga hadlay maxamed abdi aadan iyo waliba umar mahadi haaj dayb oo isna qaabilsan gudiga dhulbixinta deegaankaas meegaagle waxayna sharaxaad kooban ka bixiyeen ahmiyadda deegaanka meegaagle xilligan laga leeyahay in dib loogu laabto imikana waxa laga diyaarinayaa oo ka diyaarinay safin baan ka wadnay safin kaanu diyaarinayna waa arki doontaan انت oo dhulkii laga yimid macna dadku ku yaraade suuca loo dego waxa way wax noqotay arin daruuriya marka wax weeyaan waan soo dhaweynaa dadkana wax weeyaan gurbajoog iyo gudajoogba aad iyo aad baan inaan soo dhaweynaa dhulka ay degaan oo ay wax ku yeeshaan oo ay deegaameyntan halka laga wado ay tixgelin weysiiyaan intaa kadibna waxaa halkaasi wada jir uga hadlay injineer Jaani Axmed Yuusuf iyo Cali Maas oo labadaba ka mid ah qurbajoogta gobolka Nacayn qaar ka mid ah ururada dhalinyarada deegaanka Boohoole waxaana kulanka soo afmeeray Sultan Si Cismaan Cali oo ka mid ah ismada gobolada Soole Sanaag iyo Cayn kuna baaqay in deegaanka Meegle dib u dhiskiisa iyo horumarka ka socdaba laga soo qayb galo ay raaca walaalayaasheena qurbajoogta baan aad iyo aad ula hadlay anigu halkan waa dhul deegaameen u baahan reality ahaan een dadkii konflikta ka yimid xamir jooga waa garanayaa ee magaalooyinkan afgooyay aan la dhihi jiray waa garanaysaan ee gabdhaha marka la hadlayo waa aroos jiray meesha ay tiin bay reactay waa cagaaranta buuhooda een nasiib dadka maqabanada deegaanada inagu xeeran u dhashay hadday arki lahaayeen meel yaroo jannada adduunka bay ka dhigi lahaayeen marka waxaan ka codsanayaa si degdeg ah aragtidiinu soo gubsada dhulka la qabsada yaanay ka horumarin meegaagle gobobkii bay leedahay ceelashii bay leedahay baraagihii bay leedahay raaxadii bay leedahay dadka qurbajoogta waxaanu leenahay maalgashi ku soo samaysta oo marka caruurihiinu yiraahdaan aanu soo arin geeli baa joogo adhigii baa joogo yaa anigu hadalkiida waa dhan yahay meeshuna meelkan meegaagle kun iyo sagaal boqol iyo kontonkii iyo labadii sidaasaa ceelasheenu ahaayeen waa meeshii samater markuu gabyayay uu lahaa meegaagta ceelkii lahaa amase maajaanta ceelkii u lahaa ka weyn haddii ilaahay kuu roon yahay iminkana meel cusuba aynu aasaasayna maaha waa hantideennii maguurtada ahayd oo aynu ka maarmi weynay inaynu magaalo weyn oo saldhiga ka samaysanno oo aynu ku noolaanno ku raaxaysanno aad iyo aad waxaan intaa idin raacinayaa nabadgelyadu waa qaali nabadgelyadu waa qaali inaad ilaahay ka baqdaan baan idin rajaynayaa Cali Cismaan Yuusuf Cali Dhagtar wararka telefishka caalamiga ee Soomaali Channel deegaanka Meegaagle oo ka tirsan gobolka Nacayn